maanta halkan waxaynu isugu nimay inaynu dhagax dhigno walaasheen madle maxamuud xayd marwada koowaad ee jabuuti deeqdaa sharafta leh hadday raashinka gaariga halkaa taagan tahay iyo hadday cusbitaalka tahay ba ay ugu ballan qaaday ee ay u fulinayso kala bay oo magaalo aad iyo aad iyadana ay muujisay inay qaali ku tahay annagana qaali nagu ah waa cusbitaal ay nagu deeqday madwada qaranka jamhuuriyadda jabuuti kaasi oo deeq aad iyo aad u weyn u ah bulshada kala bay maantana aanu ka taagannahay faramara wada madaxweynaha jabuuti barow khatre maxamuud xayid horta waanu mahadnaqaynaa cusbitaalka ay nagu sharaftay magaalada kala bay noo dhistay waanu mahadcelinaynaa iyadu markaa waxaa si wanaagsan buu soo baxay si soo baxay sanway wanaagsanayn laakiin cid baa xumaysay waxaan leenahay khatre maanta khasaare laga taagan yahay kharashkii intii lagaaga ka baxay lacagtii aad bixisay ee nagu sharaftay ee nagu karaamaysay maanta waxaan leenahay bulshadii kala bay dhammaan waanu ka marannaa isbitaalka magaalada kala bayd ee dayacaadda fara badani ka muuqato ayaa waxaa dhismihiisa ku soo deeqday marwada madaxweynaha jabuuti marwo khadraxay waxaan u ku yaalaa magaalada kala bayd oo uu ku yaalo kastamka labaad ee